allaha u naxariistee waxaa maanta magaalada muqdisho lagu aasay meydka xildhibaan aamina maxamed cabdi iyo nabadoonkeedii oo ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan. xildhibaan aamino ayaa ku geeriyootay qarax ismiidaamin ah oo lagula eegtay magaalada beledweyne, waxaana aaskeeda maanta goobjoog ahaa odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, beesha ay ka soo jeeday iyo xubno ka kala socday ururada bulshada rayidka soomaaliyeed, kuwaas oo goobjoog ahaa aaskan oo ka dhacay isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee magaalada muqdisho. dhammaan ka qaybgalayaasha oo ay ka mid ahaayeen oday dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa waxa ay xildhibaan aamina allaah kaga baryeen in jannadiisa uu ka waraabiyo. inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun kullu nafsin daa'iqatul mowt. waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa xildhibaanada aamina maxamed cabdi iyo nabadoon cabdullaahi, ilaahay inuu u naxariisto ayaan ilaahay ugu baryaynaa, qabriga waasica ilaahay ugu dhigo, jannatul firdows uu ilaahay ka waraabiyo. waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan ahalka iyo ummadda soomaaliyeed iyo xildhibaanadaas oo qof mas-uul ahayd, intii asxaabta ahayd ay isii qiineen iyo intii ay soo wada shaqeeyeen. waxaan leeyahay dhammaan sabar iyo iimaan allah ka siiyo ahalka iyo qaraabada, ana waxaan ilaahay ugu baryaa in uu ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo. waa inaga wada geeriyootay, soomaaliya ka wada geeriyootay, qadarkana waa iska qoran yahay. waxaa kaloo aan sidaasoo kaleeta ugu tacsiyeynayaa dhammaan dhallinyaradii iyo dadkii meeshii hore ay dhibaatada ka dhacday ee magaalada beledweyne iyagana ku geeriyooday. waxaan leeyahay dhammaanteed intii soomaaliya ah ee qaraxaas iyo dhibkaas dhacay ku geeriyooday, ilaahay ha u naxariistaan, ilaahay u baryaynaa. xildhibaan aamina maxamed cabdi waxay ahayd xildhibaanad qaran, khaasatan ani habarre ay ahayd, muxuu ahaay maanta hadal badan ma samayn karno, laakiin waxaa ugu tacsiyeynayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed, khaas ahaan fimilkii ay ka baxday, dhammaan waxaa u dirayaa tacsiye. walaahi aamina maxamed cabdi, aniga waxaan isbaranay muddadii 2012 markii ugu horreysay ay noqonaysay xildhibaankii dowladdii xasan sheekh maxamuud, muddadaasaa isbaranay iyadoo markaas hay-ad ka shaqaynayso. ka hor waxay ahayd maamulo iskuulkii shacabi samid ay ahayd, macalina waxay kasoo noqotay dugsiga sare ee almazal, waxay ahayd gabar wax baratay oo aqoonyahan ah, ilaa heer master degree gaartay, muddo 2 term ay noqotay xildhibaan. waxay ahayd qof bulshada aad ugu dhex jiro, maaragtay aad u qiimo badan. marka ilaahay waxaa ugu rajaynaynaa inuu qabrigeeda u waasiciyo jannadii firdowsa, inuu ilaahay ka waraabiyo ilaahay idinka insha allah. qof walbo meeshay maanta aaday oo gurigii maaragta allaah uu noo wada waday ayay aamina aaday, laakiin waxaad ogaatiin dhammaan shacabka soomaaliyeed aamino waxay ahayd qof siyaasiyada keliya ma aheen, waxay ahayd qof cadaaladda u dooda, qof cod u ah kuwa cod la-aanta ah. aamino waxay ahayd qof ku daba taagnaay inay kasal gaarto maaragtay dulmi muwaadin soomaaliyeed lagu sameeyey. aamino waxay u doodeeda xaquuq. aamino maantay ciddii dishay ayagu kolley waxay isleeyihiin guulaa gaarteen, laakiin shacabka soomaaliyeed waxaad ogaatiin qof walbo muwaadin soomaaliyeeda maanta meesha aamino martay inaad mari doontiin haddii si wada jira looga soo maaragtay looga soo horjeesan. xildhibaan aamina waxa ay ka mid ahayd 48 ruux oo ku dhimatay sida maamulka Hirshabeelle uu xaqiijiyey. qarax ismiidaamin ku bilowday oo ka dhacay magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan, xildhibaanka ayaana u geeriyootay qarax uu si gaar ah ula beegsaday qof isku soo xiray walxaha qarxa xilli ay ku sugnayd magaaladaas oo ay doonaysa inay kaga qayb gasho doorashada baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan doorashada golaha shacabka ee degan doorashada 2aad ee Hirshabeelle ee beledweyne. xorin dhacda sibe muqdisho. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.